damaanadii waa salaamtiin salaanta kadib waxaan rabaa aniga meesha inaan dad badan aniga ku soo dhaweeyo xamar cidii ku dhalatooda gareeya dad ku soo dhaweynaysa ninka la soo dhaweynayo aniga maa marka aad baan ugu faraxsanahay runtii xafladan waxaan ka mahad celinayaa akhyaartii soo qabanqaabisay oo madaxweyne cali mahdi maxamed uu u mudan yahay una weyn yahay waxay noo tahay sharaf waxay noo tahay in nalagu karaameeyey xilka iyo mas-uuliyadda aan hayno waxaan ka mahad celinaynaa runtii intii soo qabanqaabisay intii soo ajiibtay runtii in shir nooca qabto sida la sheegay isagaa fariin ku filan fariintaas annaguna waa qaadnay inta maqanna waynala aragtaa waxay muujinaysaa soomaali inaysan kala maarmin isu baahan tahay aan tashanno oo yaynu kala tegin saasaa annagu qaadan annagana intaasaan u nimid dareenka dadku waa isku mid mid joogay xamar iyo mid maqanba waxaan filayaa dadkan ma aha dadkii looga sheekayn lahaa maraaxishii la soo maray intoodaba mas-uuliyiintii iyo dadkii xilkaska ahaa oo xaaladdaas la soo macaamilayay weliba intii ugu wanaagsanayd ee wanaagga ka talinaysaa maanta halka fadhida wixii nagu dhacay way nagu wada dhaceen wax tegeena tiigsimaad ma laaliyo shalay shalay ahayd maanta iyo berri ayaa tala nooga baahan talada aan u baahannahay waxa weeye ugu muhiimsan inaan ilaashanno inta aan soo qabsannay oo aan xasiloonnida maanta yar ee aan haysanno aan ku soo gaarnay inta aan haysanno inaan ku faraadeegno inta inaga dhimanna aan ka wada tashanno waan hubaa dadaalkaas dadku siyaabo kala duwan inay ugu kala jiraan laakiin waxaa cad qof walba meeshiisa hadduu ka qabto si gaara inaysan waxba hagaagin in talada la ballaariyo oo talada la badiyo ayaa muhiim ah runtii saad ogtihiin xaaladda hadda taagan oo fariimaha badan ee halka laga jeediyey fariinta ugu muhiimsan waa fariinta doorashada doorashadu 4 sanaba mar inay dhacdo waa udubdhexaadka xasiloonida siyaasadeed ee soomaalidu maanta haysato qof walba oo damiir leh kaasi way gubaysaa xumadda xilliga doorashada dhacdana waa wax iska jira oo dadka waxay u qaybsamaan kuwa doorashada raba in la doorto iyo kuwa saaxiibadoodii ehelkood la jecel in la doorto marka waa lagu wada jiraa xumadda doorashada laakiin waxaa la rabaa mar walba si miyir qabta oo deganaasho ku jirto oo runtii wixii meeshii la joogo hore uga dhaqaaqaysa in hadba lagu eego waxaad ogtihiin fariimaha halka waxaa ka baxaya dhuusamareeb haddii dhuusamareeb in la tago ragga hadda naga muuqan awalba wada joogi jireen horta aniga axmedaa sabab u ahayd dadka maqoro dhuusamareeb yimid annaga ahayn saaxiibadan hadd waa maqan yihiin waan u sheegaynaa inta badan in runta laysku sheegaa fiican dhuusamareeb kow dadka yimid annaga ahayn laba annagaa joognay 3 dadkii gogosha dhigay baan ahayn haddaan ka maqannahay horta weli nooma furmin annaga hadda waa furantay dheheen laakiin annaga weli waaba noo furantahay maxaa yeelay gogol aan annaga wax ka lahayn gogosha wax ku leedahay xataa haddaa maqnaato waa lisla sugaa marka hadday cid laabta ay jirto annaga ma ogina haddii ciddaasaa la weydiinaya horta laakiin annaga waa noo furanta ulajeedadeedana waxa weeye dad soomaaliyeed in looga tashado waan qabnaa oo marar badan baan siyaabo kala duwan u sheegnay oo dhuusamareeb 1 iyo 2 ay ku soo baxday in doorashadu waqtigeeda ku dhacdo in mid laysla ogolyahay ay dhacdo intaas waa lagu celceliyaa waxaan kaloo qirayaa si aan laysku dhex yaacin dadka u haysta mandate-ka
وهيئتها الدولة مركز أو مسؤولين تكاء أي هرت ثلاثة اللي جسوا جايا تذكر بدل هذا هالضي هذي قعنتوا دكوا جرتوا أنا جن لما هالين وحلاه الله يا هو تذكر مسؤولية مركز جوا مركز رنتي إنسف عن الله مغلو درين كذكر هو مهم أنتي عن جوا حمر سيد الله شيء ذات بدن بانركي أنا مكان بانا درين كودو جام حي لا دتك سوماليا دام هلا وده جوجا هلا ما تقنع ده واسكو درين درين كله قبل ولا يوحوي ورمش عن جوجنا يان دي بقدر إيه أنا هرو سعون تلو ولا لما لو ده سعون كرا دتك مركا حلك هيا كم عيبسنا إن أي حلك مرلبا دونان إن أي كشق يان سي إس ليهين وكل سنة كرتانا كم عابسنا لكن حن ربا بروسس كلام مرايو إنه لغضة إقبال أبرجونتي إلا أبيك لي ما عدة ترتبيسة هذا بعد كلا عد ربا هني إن هترتنت ربا هني ودور شقبتي هذا بوقتها إن دور شد إلى ربتنا قبتي وحلقار ربا بروسس كنوس كاخل دبين وبروسس وصح كوس عضو قف كسرنا مركز وفرصة ديسة هل كاكه هلو أدوقوا بكجسي فروع عندها يو حلقيا با إنك صن دور شو إنك الله أقول إن قفك حلك هايو لكن هذا الصومالي وأنه ولي هيركاس لما جاير إمكانيات بدن ودولنا وإنا ولي دول فريد مركم حرجينا يا صن هذا صوص عتي وقروح ذا بنيد ومذاح ذا هلك قيب جوكت قيب نم قنته هدي مذاح ذا إسبد الشيء برول بوح الوع العليا أنت هذا النوع العالم هديه بحال هذا حسن الشيخ شريفة هدي كل جين ما هدي عبد qayb diida halka kamid oo cusub la kamid oo madaxda gobolada ruuxadooda in la isbedbedelo waa taqaana oo hadda madaxdi hore Puntland kaliyeed ma hadda dadka isbedbedelo dadku waa ogol yihiin in la isdoorto oo la isbedelo ceebna ma aha marka aan waxay la tahay in Soomaalida waxa la raadinayo waxa saldhig u ah waa in la helo deganaansho iyo nabadgelyada hadda jirta inaysan dib u dhicin waxa la rabaa in lagu gaaro ودر أقول إسكتراس أفرتاس والله ورا إته الله ورا أساس كان الله ورا إته ودر الله مرا هدي له سلفهمه وحكى له حمانا ويرانا يعني هدي له إنه لكن ضد كان ضد السر كرماه ضدكو هذا النير يربو في النه فول باوده شذا ضدكو بيرو البوار كان مرك نمديش وويه ما الله أتكلم أبني شد ماله waxaan aad ugu mahadcelinayaa ya runtii gogoshaan dadka dhigay deegaanka Muqdisho waa sida la sheegay Muqdisho waa magaalo madaxdeen waa hooyadii ummada Soomaaliyeed ay deganayd waa meeshii cid walba kaan deganayna uu soo haqaltaagi jiro markay dani ka gasho uu iimaan jiray weey haddana waa sidii oo dabeecadaas ma isan bedelin dadka degan oo u badan si hadda loo kala badan yahay garan maaye laakiin haddana muddadii la joogay oo hadda dawladdu ay ka dhisnay waa muuqataa in deganaanshuhu iyo sabirka aad sheegteen waa ficil xaqiiqi u jira laakiin waa sabir nikliin laga ma rabo waxaan laga rabaa hoggaanka dalka tiine inaa wax ka qubisaan oo hagaajisaan xamar sida uu ekaanayso maan de kaliya farbaajo lagu ma haystay hadda waa joog jirteen ruuxadin waxaan rabaa xamar inaa hoggaankeeda la qabto wixii ka khaldan laga saxo oo ay noqoto meeshii wax laga bilaabay asalka ahayd waxna waa sharciga iyo maqaamkeeda waxna waa muqaalkeeda iyo nolosheeda hadda hata marka laga tago maqaamkeeda iyo seen noqonaysa ay mala dooranaysa marka laga tago xamar sidee hadda ay u ogtahay si lagu raali ahaan karo ma ah amaan ma jiro nadaafad ma jirto meel walba la dhistay haddi caasimad Soomaaliyeed ay ku noqoto naftirkeeda in laga shaqeeyo u baahan tahay aniga magaalada waan jecelow waa ku dhashay abiil waxaan u dirayaa dadka haddi jooga hadda arimo madegani magaalada xamar waa luxumayaan maqli jiray xamar xumaynta laga dhaaf oo sida hadda ku sugan tahay wax laga bedelo anagu dhana diyaar aanu nahay maxay la qalbigeeri qolofteena la jirta xamar wanaageedan rabna حمر وحماته ودولة الصومالية وحن ومرايد يدلك وعاصمة يدلك مقام كسته شرف كسته وقوم مضنتهي
inay Soomaalinteeda kala siisay munaasab u tahay waxa intaas dadka Soomaaliye laga kiri laayay war dowladnimada marka la dhisayo waxa saldhig u ah is ogolaansho siyaasadeed talaabada u xigta wax weeye sharci lagu qotobiyo waxaan sharci lahayn hadhow waa murankeedu badanaya waxaan qabaa hadda anigu ma qabo waxyaabo sharci ah iyo waxaas inaan ka hadalno hadda xaalad adag baan maraynaaye horta awoodeena aan isugu geyno dalka siday doorasho u gelinayd taasaa saldhig ah laakiin waxaan ka rabnaa hadhow yaan la cabaadin dowladda soo socota ay timaado waxaan rabaa wixii ay qaban lahayd hadda in laisla garto oo aysan isla dhaafin oo sanadka ugu dambeeya aan la cabaadin waxaan u baahanahay mar walba sanadka ugu dambeeya la yidhaahdaa see isu dooranayna waxaan hadalkay ku soo gaabinayaa gogosha noocaana in aad loo badiyo arrimaha siyaasadda waayadan dambe soomaalidu waxay la yidhi habeenkii bay ka shaqaysaa hadda kabacdi waxaan rabnaa siyaasadda maalintii laga shaqeeyo xalaal maxaa la oran jiray baraar baa la qashaa soomaa bahashaan haddee mugdiga ah horta naga dhaaf haddii mugdi lagu jiro dadka shacabka afigtab noqonaya in yaroo habeenkii wax qaybsata waa ogahay haddii habeenkii layska dhaafo dad badanaa shaqo weyn doona dhegdheer iyo dhegay shaqo laakiin kuwa kaleo badanaa shaqay lahay dhib male marka shaqada maalintii ha laga dhigo dadku saraaxa ha u wada hadlo waa la kala garbaxayaa haddii ilaah idan ka dhigo marka taasna waa kaftan kaftanku maanta waa furan yahay maxaa yeele gogol aan kaftan lahayn walaalnimo kama muuqatee la yidhi marka in la kafta baa loo baahan yahay fariimihiina si fiican bay noo galeen laakiin ficilkeeda inaan isla qabanaa rabna waa mahadsantihiin.